بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله إن ملا والله قف يعني يقف بين هذا من يسوق سكور ربه ولقي سكور ربه إن تان نولا يعني بدن بقى ما تي في أما قول الجرائد أما قول الراديو وهي ما تين وكورة سين ولقي نور ما بحين ولقي تي في متجين وحدت كدا وضع مساجد داوم بك قاتن عشلا ده هي الله إن دو حن سلا علي مركز كور رمات كده بيسي علي نديدي نور رمو مركا وحبدان عادي شيء يقول ورنتي أيدي كيس كردي نيسا أنا ما شروه وقت جينا الله لهم يوم ماها أنا ورجع هل كان فردي وكو ده دعوين أنا ملاين يا شيخ محمد عمر ملاس كده دهونا هاي إن مصطفى حج اسماعيل هارون بالله ده خير وده دابا كده شيء بهاي حاج باو كما قاعدنا نشيخ وها أو هارون با لورن شري أو يخدم بيا أو يوسف با لورن شري فار علماء دي كتحان أيان كرد الشي رهان قبل كبرو عن كرد الشي وقت كي استعمار كان عند الشي انتي عن دولة الصومالية دارانين يعني دادك جيت كهوستي سا كرد الشي نوا كمد هاي انك استوى أبا هاي الله نحرستو شاني أفرتن سنضد وعدن ديگن 1963 بوكا صانو وضي لكن رقم كوحو هاي ان سلاما الله ديرو باديو اي باديو كوداشان يدو اللي ديدان يهي دخترك اي رقا چوغي وحاسي انا اي سلاما هو ربين الله ديرو هو يدو باديو چوكتا ان اي باديو لغو سوا امرو انتان والالا انا انن قرانا نقرد شاعدان انتا يدي كالوا باديو ان الله ديرو باديو انو كسو دالن باديو ها قوبل كا تقدر ابرو اي كوداشي isaga wax ku bartay ee malaama dugsi hoose dugsi dhexe institute ee jarmalka buraa ku yaalay intaas aan ka baxay takhasuskaygu tumaalimada lay ku aha jaamacadda Soomaaliyeed baan ka baxay 1980kii iyadana takhasuskaygu tumaal lay dhaban kaga baxay korontada iyo tumaalku waa farsamo yaqaan waa farsamo yaqaan leed baa ka baxay jaamacadda kadibna waxaan noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee jarmalku dhisay ku yaala magaalada waxaan macallin ka noqday markaan muddo sanad iyo meelaha joogay dawladda Soomaaliyeed baa xidhay dawladda Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego laakiin inta meelooda wax ku xidhi jirtay waan soo maray station police waa laygu xidhay NSS waa laygu xidhay xirag gulwado waa laygu xidhay xirag military waa laygu xidhay dhabar jabin waa laygu xidhay jail waa laygu xidhay waligeena maxkamad lama tagin mararka qaar koodna sanadaan ku jiray mararka qaar kood baan sodon bilood ku jiray ala kulli hal waxbarashada diineedna waxan bay ahayd oo culimada Soomaaliyeed ee wadanka degan wixii aanu ka bawsanay ma jirin wadan dabadeed aanu baxay intii dambana saanu joogay wadanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen magaalada Burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay waqtigaas baan wadanka ka baxay Yurub iyo meelahaas aan niman xanuunsanayo aan walaalan geeyay anigoo Yurub jooga dawladda Soomaaliyeedna dhacday ilaa 1999 baan deganaa Yurub March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa illa haddana hargeysaan deganay laakiin socodkayga Yurub waa tiro badan yahay koob ila ta ka sanadood dambe burciye hargeysa uma ka dhaxeeya laakiin waa badan yahay socodkayga ku noqnoqdo Yurub iyo meelahan ku noqdo qaab nololeedkii Soomaaliya waagii horena lixdanaadkiina dimuqraasi bay ahayd dimuqraasi qabiilkan uu ku salaysan hadaba aragtaan
waxaan xasuustaa iyadoo 1969-68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen dadku intay wadada maraanba waxaa loodhan jiray dhulka yaale ilaahay baale ka sokowna reer hebel baale saasa cirka yaale cirkiiyo dhulka la sheegan jiray hebalada jiray dowladdii kacaanka ee soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay. Scientific socialism kuna wuxuu noqday diin la dirir. Annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay waan sistamkaa ku qanacsanay inay hortaagan baanu ahayn. Ma jirin cilmigu sidan uu hadda u faafsan yahay oo dowladdii Soomaaliyeed waxay lahayd censorship, aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaanin waddanka ma soo geli jirin. Waddanku sidan uu iminka isaga furay isagama furay. Diyaarada dibadda ka yimaada only xamar oo soo degi jirtay lama ogolayn waddanka inta kale. Diyaarad dabadeed inay ka soo degto. Isa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship, faafreeb wax la yidhaahdo soo mari jiray. Marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd. Dan qiso idin sheego. Dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumar oo lasoo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystay markaa waxaa kitaabkan Jalaalaynka la yidhaahdo. Jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn. Waxay ahaan jireen dhowr xaashiyood oo isku jiri jireen, dabeetana gal sare buu leeyahay uu ku daboolan. Habeenba labada xaashiyood aad dhigaysaad kala baxaysa, lagu furfuran yahay. Labadii waa la soo baxay, habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaan dabayliyay timo labadiina dabayshi baa qaadatay. Yacni kutub ma taallo badaani, aad bay cidhiidhi u ahayd. Culimo waddanka waa deganayd, laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan. Bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyaro ah tahay inuu kaa boqo waayo dowladda ku xidhaysa inuu kaa fogaado. Nin inuu tafsiir caama ama akhriyi jiray weliba Soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha Ramadaan unbaa inta badan la akhriyi jiray. Waqtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwaama waxaasaa la akhriyi jiray. Cala kulli xaal waxaan uga dalleeyayaan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan jahaniska idinku haysataan ma oolin waaga. Jahaniskan ahayn kutubtu baaka inaad jeeb ku sidataan ku jirto meel kasta lagu iibinayo ayi kitaab aad u baahta aad helayso electronically aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo toban kun oo majaladay ku jiraan. Yacni jahaniska sidataan ee qofku research samayn karee wax baxtay karee wax baadhi karee waagaa ma oolin. Laakiin waxay yaalay dad committed oo dadaalaya mala daacadnimana ku jirto oo inay ilaahay waxa nagu dhowaadaan ay ku jirto. Marka anugu qadiyada aan jecel un inaan ku celiyo waxa weeyaan war nicmada haysataane ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fududdahay inuu qofku barto may jirin may oolin. Waxay ahayd wax aada u cidhiidhiya sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sidaad wax u akhrido xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii aad akhriyi lahayd uu cidhiidhi kugu gelayo. Intan dambe na dee meelaha uun Soomaalidu joogto baan wax ka sheegsheegi jirnay. Anigu macallin baan ahaan jiray, saa daraaddeed sheekh maan noqonin weli mana gaadhin. Macallimuna darsi loo dira buu soo diyaariyaa oo deedhigaa. Waana laga yaabaa waqti aanay culimmada Soomaaliyeed haysanin qalabka technology-ga inaan un Yurub ka hortagay oo waxa akhriyo dad wuxuu akhriyay. Waxaan xasuustaa ajaladaha ugu badan ee hore ee maantiyadii dadku dhegaysan jireen maqaaxaa ku akhriyi jiray. Waa Soomaaliyeed oo nool way maqaaxid Somali Welfare Leadership, Somali Welfare Organization. Ayaa buuli war labadii toddobaad maalin wax maydeen akhriyaa ay uga sii dhaadeen haa. Niman Carabaha ka tegay oo aan diinta isku fiicnayn baa ku badna. Markaasaan bilaabay inaan muxaadarad xawla al-iimaan, arkaan al-iimaan iyo xawla al-xadaara al-islaamiya inaan ka warramo.
نحن اللي يرى بنا هذا البدن لمسع يديرات بان مالي لين تضبط أفريد تبكي عشان مره ليا وكاو حين مطيب مركا هنا لمسع يديرات هذا ضدك مركا عشان هذا هاش مسوق أنا بقى زلال السيدي ملا نيك الشيخ ويبوا الشيخ وينا مرة من نغني لكن فرصة أنا يجيرين أروي وحلا دوما ما يربين وحان حسوستا وحباها دوبين أقولي نن الله يرى ما أنتوا كمان تسوق عتبو ورشة خم فردي أو آخر يا بس هتنا هكذا مو بفرست كوا حك هذا الدور تيرا وحاخر جاييو يين اسكتبو ما كان صار اسك آخري درس كي دمباني مي مالتي دمبا عشان لو سدني مكايو بدين وما بدنا إن في HS بيا هنجرين في HS كنا ورشة بدين ترتي كلية أنت عشان لو دي قادم بورشة جاييه dabtana door boqol aan jilado dad ka dhigaro iyo meesha ku yibinayaan ugu yibin ee abdullahi xuseenka haye la ilaaday iyo inaan looran la ilaaday ahmed baaruud iyo iyo yibinayaan war wa sidee de waxa ay yibinaysan waxa ay sheekh musaajid ka amkarada kaga bixinayna marka saaska soo sidii musaajid ka amkarada alaga ka bixin marka waxan dad ku duubayna anigu kuma tala galinayna inaan duubo tv na wali ma tagin radio na wali ma tagin ودات سؤالها بدنا ودات كويدين أيانا ملايين سوق جوابا بكم في عطاء أنا ودات سوق جوابا بكم في عطاء